taliyaha ugu sareeya ciidamada dalka Zimbabwe ayaa booqasho ku tagay dalka Shiinaha maalba uu ka dib intii aan u dhicin Afganbiga lama filaanka ahaa ee jahwareeriyay siyaasadda madaxweyne Mugambi haase yeeshay maalmahan kadib waxa soo baxay warar xasaasi ah kadib markii uu Shiinuhu sheegay inuu si dhow ula socday xaaladaha dalka Zimbabwe balse waxa uu sheegay inuu ka gaabsaday inuu kaga falceliyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan safarkani uu dhawaan ku tagay dalka Shiinaha taliyaha ugu sareeya militaryga dalka Zimbabwe ayaa ahaa mid xasaasi ah taas oo lagu xoojinayay xiriirka dhinaca militaryga iyo waliba ciidamada ee u dhaxeeya labadaasi wadan ee Shiinaha iyo dalka Zimbabwe iyadoona arrintani xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu hase yeeshee Shiinaha ayaa hore u ahaa maalgeliyaha ugu weyn ee uu haystay madaxweynaha ay siyaasadiisu dhicisowday ee Mugambi wixii intaasii ka dambeeyay xiriirka u dhaxeeyay labadan dal ayaa ahaa mid qoto dheer oo soo taxnaa tan iyo laga soo bilaabo intii ay Zimbabwe qaadatay xornimadeeda sanadii 1979kii Robert Mugambi ayaa ku guuldareystay inuu saanad military oo kala duwan oo isugu jira hub iyo waliba tababar ciidan uu ka helo midowgii Soviet xilligaasi oo dalka Zimbabwe ahaa mid ku dhex jiray burburro siyaasadeed iyo waliba halgan xornimadoon haase yeeshee taabadalkeeda waxa uu ka helay dalka Shiinaha taasina waa ta sababtay isu soo dhawaanshaha labada dal ee Shiinaha iyo waliba dalka Zimbabwe haase yeeshee waqti xaadirkaasi waxa uu jahaystay dhankaas iyo dalka Shiinaha labadan dal ayaa xiriir diblomaasiyadeed oo qoto dheer yeeshay laga soo bilaabo tan iyo 1980kii oo ahayd xilligii ku beegnay xornimada dalka Zimbabwe wixii intaas ka dambeeyay waxa aan qaaday xiriirka u dhaxeeya dalalka Zimbabwe iyo waliba Shiinaha inkastoo madaxda dalka Zimbabwe ay in muddo u hanqaltaagayeen inuu Zimbabwe oo xiriir la yeesho dalka Shiinaha wixii intaas ka dambeeyay waxa sidoo kale aad u xoogaystay iskaashiga labada wadan dalka Zimbabwe ayaa Shiinaha ka soo iibsaday diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano GL-A iyo waliba sidoo kale GF-17 gawaadhida gaashaaman raadaro iyo waliba agab kale oo military balse muran labadan dal soo dhexmaray sanadii 2008 oo ku saabsanaa shiixnad huba ayaa waxa uu Shiinuhu go'aansaday inuu hoos u dhigo ganacsiga dhinaca hubka ee uu la leeyahay dalka Zimbabwe inkastoo ay arrintaasi noqon mid weeqda xiriirkii u dhaxeeyay wadamada Zimbabwe iyo dalka Shiinaha haase yeeshee waqti xaadirkani dalka Ingiriiska ayaa u muuqda mid saadaashanaya inuu xiriir la yeesho dalka Zimbabwe inkastoo la xaqiijin karin siyaasadaha kala duwan ee uu ka leeyahay xiriirkaasi madaxweynaha dalka Shiinaha Shin Binshin dalka Zimbabwe ku tagay socdaal booqashan sanadii 2015kii xiriirkaasi oo daaranaa xoojinta xiriirka u dhaxeeya labada wadan iyo waliba arrimo kale oo u dhaxeeya danaha wadamadaasi hase yeeshee taabadalkeeda madaxweyne Robert Mugambi ayaa dhankiisa socdaal booqashada ku tagay dalka Zimbabwe sanadii 2017kii balse madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa waqtigaasi waxa uu si xad u sheegay inuu maalgashiyo waaweyn ku sameyn doono shirkadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalka Zimbabwe taasi oo u dhigan fariin sarbeeban oo u muuqata inay Zimbabwe ka korayso maalgashiyada ay siin jirtay dalka Shiinuhu dalka Zimbabwe ayaa mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee soo saara tubaakada iyagoona xaddiga ugu badan ee tubaakadaasi uu ka iibsada dalka Shiinuhu waa xariir koosaar ee Star TV Hargeysa.